السلام عليكم ورساقه وحال يري هو يدين العاصق اح حبريرتي باهر امانوط بريهان اطلن وحان اركيني اذنكو آد ابنبونيني ارر سماعي اوالي وحان نحي اريري ورحن لوو قرمدوي ورقرب نصيوي وكتلان سوري بن هاشم يمحوها ميشا اتقري جيستي حدبا انتا ان اريف نمال لقاري الهن اذن كل داريه اساقو اعوي دخ نمادي اللين إيركا واحد كسوق قشان در سيد عبد نوشت رب الوغال كان إلى الدعوة طبعا وارن ادي اد وحنون بدل او قف كي سومالي اح اي ديك سوماليت كجرو اما بني ادنما حتى ولا قيروني waa weeye qisadani waxay ka dambeysay kadib markii nin sarkaal ah oo ka soo jeeda beesha Samroon nin xabar jacla ah oo ku toogtay oo isaguna askari ah gobolka Awdal ninka sarkaalka markii la toogtay oo sida xaq darrada ah loo dilay shacabka beesha Samroon ayaa ka diidiyay waxaana dhacay mudaharaadyo lagu dalbanayo cadaalad mudaharaadyadaasina waxa kamid aha mid kan ebal ila daawada iyo inkii gobolka hadaanu nahay waxa weeyaan maanta waan weeranahay maalin kasta waanu weerano guriyaan ka dhaxoyna maanta sasaanu soo baxnay sida gobolada kale baa u geeyeen ba Soomaali looga guydoona hadii waajibka saaran la mari waayo waan ka goona anaguna nin walba maalin unba meel lagu taagan ya hadii la nooga baritoola waxa loo oran doonaa waa nin waalan baritoola waxa loo oran doonaa uu baxsaday waar waxa weeyaan waxa la waxad ka qabteen ma jirta waxaan nileeyahay hadaan waajibka la marayn oo cadaaladda la maraynin oo diinta islaamka lagu dhaqaynin ma wada noolaan karno ma wada noolaan karno waxa weeyaan dawladdu waxay ku tahay mid waxay ku noqotaa waxaan marka la iskaashado marka shicibku hurdo ayay dawlad noqotaa laakiin waxa weeyaan mar hadduu shicibku kacay waa sidaan u kacnay dawladdu ma jirtaa annagu leenahay ma jirto annagoo sidii kale u samirsanay bay maanta haddana waxaan ogahay harkiisii ku dartay sida maanta halkay laascaanood martay baan marayna halkaana waxay noqon maxay hayday laascaanood calanka soomaaliyaan halkaa ka baba doona hadduuna waxa ay sarabta awdal maanta loo raaci waayay inaga halkay laascaanood martan marayna wayahay dumarkaas aad aragteen iska caadi fadhiisan oo aan hubaysnay aadna uga xumaaday wiilkaas walaalkooda sida sharci darrada ah loo dilay ayaa booliska Soomaaliland meeshii la rabay inay macnaha intay yimaadiin dadka dejiyaan sida booliska adduunka lagu yaqaano oo ay dhahaan muxuu ahaytay dilka dhacay waynu ka xunnahay ninka sarkaalka ahay la dilay ee muxuu ahaatay saaxiibkeenahay waynu ka xunnahay daalinkii dilena waynu soo xiray sharcigaana la marsiin doonaa raalli ahaada iska kala taga meeshay oran lahaayeen ayay gaari ku soo daayeen dumarkan ayaaba gaariga lagu eryaday mid ka mid ah oo gaariga qaar ka damba ka maray ayayna ahayd gabadha barooranaysay ee sida calool xumada badan muxuu ahaytay wadada dhinaceeda u taalay ee aad muuqaalka hordhicisa ku soo daawatay waxa weeye marka naxariis darro aad iyo aad weyn ayaa meeshaasi ka muuqata dadkani waa dad muxuu ahaytay ka tirsan Soomaaliland oo muxuu ahaytay tiirarka ay ku taagan tahay runtii ka mid ah
عوي مركا بيش سمرون طبعا ساقو كل شيء هو جفتا او يو حوي مالها ميلو قايات كعشتين ان بدن اياد دباتدان كويسين سدا اينو ورباهينتا كلا سوني هدا كور وحان داوداي وذاك اللي يهدو الشيخ حسن دهيه او له نيتي وانكي حلقي اهيت او اي سو غشي اس ان ام مخو هايتي سومالي لان او اح حلقي اي شيغان ان ايغ دباتا وين لو جيستي وخو يرى انغا 700 مس 800 بو يرى ما قال او قف او سمرول اح ايي افر يا 20 ساعه وخي كودلين بو يرى مغالده بورا ماركا وخو يرى ماركا نو قيبي و ددك لالايي iyo saacadaha la dilay yaani saacad kasta waxay dilayeen 16 qof kama nan xumaan dabcan way ka xumaadeen laakiin waxa wari kama nan caban oo wili lama arag buuri anagoo leh waan la laayay waan la xasuuqay dhibaatoanu maray waan iska aamusay oo dhibaatooyinka Soomaalidu isu geysatay mid kamida ayaan u aragnay ee iyagu maxay markasta ugu celiyaan buuri dad baan la laayay waaye hadaba dadkan samaroon ee walaalihiin ah بيش الدرات محو هيتوي كمثكا هادي ذن إساقو سحان وسميني أو أتلاس فوش عن أولا رقم إسان أو دورك عن هو بيسنين إما ساكنتا محو هيسكا مدهرا دي أب بابور تجير سين إسان وانا دي رقع لي واكي نينكا إرير نوا عدي كيدو كوكو هي اللي أولي وولا لحن ولا دياتي وحاوي مجرتو إد إدو كوكو هي اللي إسان محو هيتوي إرير نمو وحان لي هاي isxaan sameeya oo dadka muxuu ahaytoy idinku hoosno runtii waxa weeye ha ku talaxtigina hadii kale waxaad noqon doontaan hashi ninka gurran u leeyay waxa la yiraahdaa hal nin gurran u leeyay dhana uma fayaaba sababtoo ah labada gacmood buu ku tumayaa tan buu ku dhufanayaa tan labada dhinac buu ka garaacayaa maanta waxa weeye waxa gacantiina ka baxday laas carab iyo gobolka soolintiisa badan een hadii xaalku sidaan noqdo yaani sidaan si ahaado oo xaaladu sidaan ku sii socoto waxa weeye gobolka awdal ayaa gacantina ka bixi doona baashur waxay ku soo ururi doonta isaaqlaad marka waxaan la yaa samarood isaaqo dibka ka daaya waa xaraam Soomaali baan nahay waan daawaneyna waan inaan ka hortagnaa waxa laala iyo wixii khald ah ee ka jira dalka guud ahaantiis oo ugu yaraan wax kala hadayna qaba karin aan afka ka tilmaano xaaladku meesha uu ka jiro samaroon waxaan leeyahay ilaahay ragbooda ka dhigay waxa weeye maanta waa asaagin nimanka gobolka sool ka dagaalamaya ee maxaa haytay dadkooda difaaci muuse biixina umaara waayay wax kasto uu isku dayay muuse booteen jiray ee oran jiray hadaan doono waxaan tii karnaa ilaahay magaalada muqdisho maanta waxa weeye gooj cadde oo gudad ah buu ku soo ururay nimankii maxuu ahaytay ee dhul bahantana waxa weeye sharaf bay baanta ku nool yihiin gabadhaha dhul bahante in baabuur wiilal isaaqihi wataan la jiirsiiyey iska daaye calanka buluuga ah iyagoo ku labisan bay saas u laafiyoonayaan magaalada la yiraahdo Laas Carab marka waxaan leeyahay war samaroono ilaahay baan idinku dhaariyey waxaan ha aqbalina tan dulinimo weeye dayuuska la sheegaa waa ninka tan ka diidin waaye runtii sababtoo ah waxa weeye haddaad maxastaada difaacan weyso maalkaaga difaacan weyso naftaada difaacan weyso waxa weeye haddaad dhibaatana helunaar baa tahay adduunkana waxa weeye murugo iyo waxaad ku noolaanaysaa bahdil marka waxaan leeyahay qaadana insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa in aad muxuu ahaytay midoobi doontaan waxaan daawanayay sheekh dheer miyaa lidahda magaalo ku taala kelinka shanaad ama DDS kulan weyn oo ka dhacay oo dabcan markii hore siyaar u ahaa oo Sheikh Samarrool miyaa lagu siyaarnay ma aqaan ugaaskiina oo halkaas uga dhawaaqay midnimada beesha Samarrool iyo midnima Soomaaliyeed waa arrin bilaab aad bay wanaagsan tahay laakiin waxaan leeyahay adeer gacaliye siyaasad ha lagu daro oo bahasha waxa weeye shacabka sidii loo difaaci lahaa ha loo bedelo shacabka sidii loo difaaci lahaa haloo bedelo oo ka tashada aayihiina waxa weeye dulmi muddaad yacni ku hoos nooleydeen intaan ka badanna kuma hoos noolaan kartaan ee waxaan leeyahay waxaa la yiri dagaal inta gulgulkiisu kaa gooyo gelidiisu kaama goysee
أردو بركين الدفاع الإلهي من بوضك هذي برنامج شيء كبرى أنت تكسر جوجل هذا بالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله.